dadka intooda badan maadaama ay guureen intay hartayna maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed baawur iyo wax kasta ugu deeqay insha Allah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ay u mahadsan yihiin tirkoob uu sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa gubatay ilaa 147 meelood oo qayb meelo yar yar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baabadeen hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd marka si taal loo la tacaalo ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobti ay wadaan ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka indheer garadka iyo bulshada goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laaba siineyno anoo ka wakiil ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo shirkayga jiraayd maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed dibdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan ugu mahadcelinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed muddadii la qabtay dibdamiska oo ay ayaama soo socotay waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka dhalinyarada indheer garadka intooda badan ee degneed dabdamiska ee nala gartay weyneeyey baahida ummadda Soomaalida degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in dabdamis casri ah oo nidaamsan la helo waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed indheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in dabdamiska maantay shaqadiisa ay bilaabato waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii degneed waxaan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo ilaa 6 qodob oo ku saabsan arrintaas ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka waxay dabdamiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dabdamis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta dabdamiska tirkoob uu sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa gubatay ilaa 147 meelood oo qayb meelo yar yar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baabadeen hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd marka si taal loo la tacaalo ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobti ay wadaan ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka indheer garadka iyo bulshada goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laaba siineyno anoo ka wakiil ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sidaad la socotaan booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniinta deganeed goobtaas waqtigaasoo maanta ku ekaa odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtiga maanta ku eg ee arrinta dabdamiska noo u mahadcelina waa dadku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka shaqaysay arrinkan dadka intooda badan maadaama ay guureen intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baawur iyo wax kasta ugu deeqay insha Allah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin waxaan kaloo u mahadcelinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin anoo rabnaa inaan u mahadcelino bulshada Soomaaliyeed ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobti oo qaarkood ayaga si isxilqaana u guuray goobti ugu guuray muddo horeba ka guuray kuwii u dambeeyeyna shal iyo darad ay ka guureen inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale waxaa jira dad koobana goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabad ah alaabtoodii ku faqsan lahayn ay ku guuri lahaayeen maalmaha soo socda goobta waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay 140 meel ee gubatay qaab loogu gurmado la waayey in dabdamiska markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer dabaqyada iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara dhammaantood waxaan rajaynaa in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee qabto nambar 6 waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inta gacan naga siisay in goobta hooshan lagu guuleysto ay bulshada u hoggaansanto ama awaamirta ka soo baxda dowladdeena hooshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd balse waxaa noo fududeeyey
dadka deegaanka oo garowsaday u hoggaansamay awaamiirta dowladda oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahadceliyo bulshada soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahiyihiisa ay taagan tahay markaan la shirnay tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira tusinay dabdamiska baahida loo qaba waxay garowsadeen si mutadawacnimaa inay goobtaas u banneeyaan waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahadcelin ballaaran waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas u hoggaansamaa ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshada degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen wuu dhammaaday dhismihiina waa la bilaabayaa inay ka shaqeeyaan wanaagga ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda insha allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada awaamiirtooda u hoggaansamaan isbitaalka alcaasima ayaa usoo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajla tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima